kusoo dhawaada xubinta sarafka qalaadda ee suuqyada dalka Soomaaliya waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Qalfa. aan ku horeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,200,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,300,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 848,000 oo laan, halka lagu qabanayay 806,000 laan. magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,800,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 3,000,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Cadaado ee caasimadda Kumeelgaarka, Galmudug ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,700,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,900,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Kismaayo ee caasimadda Kumeelgaarka, Jubbaland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,210,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,220,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaarka, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,260,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,280,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,270,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,370,000 oo shilinka Soomaaliga. xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya waa naga intaa.